professor Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera isla markaana kamid ah barayaasha sare ee jaamacadda Golis farceeda Berbera ayaan maanta wax ka weydiinay war maalmihii u dambeeyay hadalhayntiisu badnayd oo baraha bulshada iyo muqbaahiyayaasha la iska arko laga hadalayay lala xidhiidha xeerkii la odhan jiray 2000 dhawaanse loo bedelay xeer 24 oo ah xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland lala xidhiidha kabka ay dowladaha hoose ka helaan dowladda dhexe waxaanay badiba dadka hadalhayay xeerkaasi oo ay ka mid yihiin ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ay tilmaameen in degmada Berbera looga sudburiyey degmooyinka kale ee dalka waxaase uu sheegay professor Cabdirasaaq inaanay degmada Berbera wax sudbursiya ka helin degmo kasta oo Soomaaliland ku taalaana ay 10% ku leedahay badeecadaha uu cashuuro kastamka ku yaala isagoo tilmaamay inuu yahay xeer caalami ah oo dawliya bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baa mahadsantihiin maxamed iyo yaasiin waa run maalmahan wali socday falaaqayn badan ku saabsan maaratay xeerkii markii hore loo oran jiray xeer lambar 12 2000 ka soo baxay markii dambana kaabista lagu sameeyay wax ka bedelka imka lagu dhaqmo uu yahay xeerka lagu dhaqmo uu yahay xeer lambar 23 2019 markaas xeerkaasi waxa uu qeexayaa ka dambe markaan eegno wuxuu qeexayaa wax leexdo dowladda hoose iyo maxay toleys lacagaha loo qoondeynayo iyo meelaha ay dakhligu ka soo galiyo marka xeer lambar harto xeerkan hore carabka lagu adkaynayaa imka maba shaqeeyo xeer lambar 12 laho waa la bedelay waxa lagu bedelay xeer lambar 23 oo maxay toleey golahu ay ansixiyeen 2019kii dhaqan galayna 2020kii marka xeerka qodobkiisa maaratay 98aad fiqrada koowaad iyo labaad iyo waxa sheegayaan meelaha dowladda hoose ee dakhligu ka soo galiyo marka saddex meelood ba ku xusan dowladda hoose cashuuraha iyagu ay qaadaan waa halka koowaad maxay tolay kabka uga yimaada dowladda dhexe iyo wixii mucaawimooyina ay maxay tolay ambadiina ay hesho markaas qoliyaha xeerkan waan arkay maxay tolay gaar ahaan Berbera si gaara maxay tolay carabka ugu adkaynaya oo ka dhigaya maaragtay miisaanida Berbera oo lasoo bandhigay oo leeyahay si wax gaara Berbera la siiyo horta wax muhiima inaan fahanno maxay tolay xeerkani si wax u qaybiyey xeerkani waxa uu sheegayaa maxay tolay qodobka 98aad fiqrada koowaad waxa sheegaysaa degmooyinka kastamada leh ama Berbera ha noqoto ama maxay tolay Lascaanood ha noqoto Baysiil ha noqoto ama Gibil ha noqoto inay degmo kasta oo custom leh ay maxay tolay 10% custom duty-ga cashuurta customka dakhliga guud oo dhan ma aha custom ka soo xaro laakiin waa custom duty-ga inay 10% loo qaadayo oo ay dawladda dhexe wasaaradda maaliyadda ay u qaadayso markaas wax Berbera uun u gaara ama gaar loo siinayo oo la leeyahay maxay tolay Berbera la siinaya ma aha ilaa tinkaasi cid kasta oo custom leh way leedahay shaygu hadduu kasoo geliyo customka magaalada Lascaanood 10% Lascaanood baa ku leh hadduu maxay tolay kasoo geliyo Siilacna Siilac baa ku leh marka horta taasi waa taa waxa kale iyaduna jirtaa kabka guud ee dowladda hoose la siiyo oo iyaguna ah 12.5% laba iyo toban iyo badh markaas kaana xeer lambar 23 baa faahfaahinaya sida loo qaybinayo degmooyinka eeda 6% baa la siinayaa degmooyinka bida waxaa la siinayaa 2% degmooyinka cdana 3% degmooyinka dhigana 1.5% markaas maxay tolay xeerku saas uu cad yahay xeer saasaa loogu wada siman yahay degmooyinka degmo kasta oo wadanka shayladigsi degmo iyo maxay tolay oo custom leh iyo kuwaan kaskaba lahayn ba saasuu xeerku xusiinayaa xeer cid gaara wax siinayaa ma aha haddaynu maxay tolay faahfaahin dadka qaar waxay yiraahdaan de customka Berbera Berbera iskama lahaysa iyadu 10% uga qaadatay ama maxay tolay ay ugu bahalaynaysaa de adduunka oo dhan waxa jira waa customary waa caan weeyaan adduunka oo dhan waa dhaqan dawliyaha lagu dhaqmo meesha waxa laga soo saaro inkastoo wadanku isku wada mid yahay haddana meesha wax soo saarku uu ka imanayo markasta tixgelin gaar ah bay leedahay markastaba tixgelin gaar ah bay leedahay tusaale ahaan hadda soo qaadanay imika dhawaanaha waxa jirtay shidaal laga soo saarayay wadankan jaarkan ahaayay gobolka Soomaalida shidaal laga soo saarayay jiray shidaalka waxa loo qoondeeyay maxay tolay 10% ilaa 5% inta u dhaxaysa inuu gobolkaasi u qaato Kenya oo kale waaba ka badan tahayba oo gobolada shidaalada laga soo saaraa waxay leeyihiin 20% waxa la gobolka 5% waxa la community-ga meesha degan ayaaba iska leh marka dee wax maxay tolay Berbera u gooniyana ma aha wax Soomaaliland dee gobolada magaalooyinkan ay ugu xaqiiqay say oo wax dheeraada lagu siiyayna saasaan ku ahayn waa dhaqan adduunka oo dhan lagaga dhaqmo professor Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan waxa uu sheegay in Berbera wixii ay xaq u lahayd wali wax ka maqan yihiin hase yeeshee aanay dadka arrimahaasi ka hadlayay si cilmiyeysan u lafa gurin
hadii la eegayo wax qaybinta iyo maxay toolay gobolkani waxa uu soo saaray ise wax lagu qaybiyay anigu waxa aan khaasatan aaminsanahayba berberi hay'ado badan ay marti geliso qaranku leeyahay oo qaranka u shaqeeya ayana wax ka helin ba u gaara iyadoo aan ka helin ba wax kaga maqan yihiin sida deegaanka maxay toolay wax lagu leeyahay haamaha shidaalka waxay haydina localka wax ku lahaado iyo maxjaradaba sababtoo ah waxa weeye laba wax ugu jira deegaanka horta waa deegaanka iyo meesha wax ka soo baxayeen lambar laba dawladdi hoose hawlo muhiim ah weeyaan laba oo de hadii amnigeedii tahay meeshan iyo hadday tahay nadaafadeedii iyo hadday tahay maxay toolay de way marti gelinaysaa hay'adda weyn qaranka oo shaqeynaysa in aad marti gelinayso de fractioniska maxay toolay ay ka helaysaa waxay la tahay inaan de wax la dhibsado ahayn saa dirtid horta xeerku waa very clear xeerku xeer berbera iyo maxay toolay degmo kale gaar u danaynaya maaha waa xeer Soomaaliland ay leedahay xeer lambar 23 wuxuu dhaqan galay 2000 waxaanu sheegayaa degmo kasta oo custom leh in 10% ay leedahay wixii ay soo saarto dakhliga waxa kale iduna jirta waxa laga yaabaa de hawshan waligeed uu jirtay waxa laga yaabaa maxay toolay waxa indhaha soo jiitay inay tahay marka la arkay dawladda hoose berberi aad u shaqeynaysa ayay u muuqatay in wax gaar ah loo qariyay marka dadkaana waxa la yidhi berberi wixii yaalay maxay toolay awl baahisatin baa lagu shaqeeyo lagu qurxiyay laakiin maxay ahayd toolay de wax dheeraad ah oo iminka lagu daray dema jirto xeerkuna waa xeer de golahaas uu sharciyeeyay wuxuun baan haddii de loosu sii fiirso waxaan aaminsanahay inuu tanku inuu ku yar yahay oo ay ahayd maxay toolay de tixgelinta ka ballaadhan de in la siiyo ugu dambeyntii professor cabdirasaaq waxa uu tusaale u soo qaatay dekedda dhowaan laga dhagax dhigay degmada mayd ee gobolka sanaag kabka ay ka heli doonto badeecadaha ka soo degi doona dekeddaasi waxa kaloo isagana maxay ahayd toolay inuu shalay arkin tusaale ahaan markaan iyadan eegno mayd oo kale deked baa shalay toolay laga dhagax dhigayay de customka dekedda way wada socdaan oo dekedi waxa weyn de spacekii wax imanayeen customka wax dhac shuuris imika hadduu customka mayd uu shaqeeyo oo halka dekedu inay ka baxaysato de maydna way yeelanaysaa marka degmo kasta oo hore customer lahaydna way leedahay 10% degmo kasta oo imika timaado oo customer cusub laga sameeyana way leedahay waxba yaan de maxay toolay berbera si gaar ah ama magaalooyinka kale farta lagu soo fiqay maxamed abdullahi soo fariiste star tv magaalada berbera